والله عليكم في نمونا أكسان خيارتين ميل كستو أجوكتان كسو دواد حبين تلباد أخبار بالجملة وركي وقود ما يدوني دوكو بدا عاكتا يولي بسوق كلي يبسيقى أبديت كي شكو ينكلا يعني يجي دونا استمر كانان كحال دونا هديا نقو عصوب تادا وضي فلنا سبسكرايب نو صار سي شير غري صاحب دين الله وداغا لما انتين باللايك نقو دي رقريات بدقو مهات سنتين سادقو حرنتين بارتين دوني دا عيارها تيوب sheekooyin badan baan markaas ka hadli doonaa waliba xitaa sawiradii loogu hadalay inta badan ayaan eegi doonaa suuqii kala iibsiga baan aadi doonaa waliba xitaa ninkii Pep Guardiola sawirkiisa maanta wuxuu ahaa mid ka mid ah kuwii loogu hadalay inta badan xaaladooda wuxuu u bootay ninkii garsoorii ciyaarta maamulay markaas ayaa markii wada hadleen waa ku qeyliyay markaas uu Foden buu ka qeylinay jaalo la siiyay isagii ayaa loo soo bixiyay warna markii gacanta la aaday bootadiisa Pep markuu in la dhaafay umaleynay gacanta markuu aadinayo ninku wuxuu yiri ralle ninku waxaa la arkay isagoo xabadka geliyaba war wuxuu yiri intaad iswaalaysid casaa yuusan kuu soo bixin haddaba xidigaha latin americanka iyagu markaasi u dhashay south america ka yimid ee tartanka jiminisi ka ciyaara waxa leeyahay laba xidig baa markaas iyagu wacdala sameynaya unbelievable waliba xitaa cajiiba marka leego sanadkan in markaasi leo uu kacsan yahay dood kama taagna iyadoo aad ogtihiin 126 gool tartanka jiminisi inuu ka haysto iyadoo suuragal ay tahay haddii uu dhowr koox isagu helo waaba dhaafi karaya ninkii Cristiano Ronaldo ahaa marka dhowr iyo 10 gool haddii uu helo waaba dhaafi karaya Ronaldo markaasi xaalku kuma qurux badnaan doono hardan kale buu gali doonaa daadin waa sii socotaa kooxii waaweynaana Janis kuma siinayaan aad u ciyaartid Neymar ayaa ku soo xiga South Americanka iyagu 42 gool buu isagu haystaa marka ragga u dhashay Latin America ee ka ciyaaray tartanka jiminisigu ragga baa ugu sarreeya magac iyo miisaan buu sameeyeen waan ognahay laakiin haddana masalana oo ragga ayagu waa cajiib sida kelmaddu macna u leedahay marka waan arki doonaa haddaba Kimmich nadii kubadda cagta Bavari inta badan waxaa laga hadlaa Muller Sané Goreska Muller Lewandowski markii uu joogay iyo rag kale Bavaria inta badan rag badan baa u ciyaara nidaamkeedu waa cajiib waa anognahay kubad ahaan laakiin naadigaasi Bayer waxaa jira laacib ay adag tahay isagoo kale inaad soo heshid laacib nucma qadka dhex markuu ciyaarayo sifaadka ama tayada uu leeyahay ama jawdadiisu wax sahlan maaha waa Kimmich wiilkaasi Gnabry kuu kala la sheegsheegay Neuer iyo laakiin ninka oo nin aan buuq badnayn degan cajiiba ka mid ah kuwa ugu wanaagsan dunida kubadda cagta ee booskiisa ka ciyaara noqoto qadka dhexe dambeedka midig xitaa wadii laga ciyaarsiiyo isagu waa cajiib marka ninka waa nin tagay Barcelona dhowr jeer bay isku dayday inay raadiso ay soo hesho laakiin nasiib darro maysan helin ninkii Carlito Ancelotti hadalkiisii xaaladda uu soo ka jeediyay wiilkaasi Federico Valverde aad baa looga hadalhayay markaasi dhamaanta dabcan ninkan xilareedka horumar weyn buu isagu markaa tiigsanayaa aad baana markaa isagu horumariyaa mustawa wanaagsan waana soo bandhigayaa mana xuma markaa qaab ciyaareedkiisu laakiin sheekada cajiibka ee ninkan iyo qaab ciyaareedkiisu waxa ka muhiimsan ninkan iyo weliba markaasi Carlito Ancelotti sheekada dhex martay waan u sheegay buu yiri isagu ogyahay haddii uusan markaasi goolal ka badan 10 gool keenay xilareedka baa la yiri aan ku iri buu yiri Ancelotti waa ka sheekeynaya waxaan ku handaday buu yiri inaan jeexi doono kaarkayga ama markaa shahaadadeyda ama lisensiga ruqsadda ee tababaranimada waan iska jeexay waan iscasilayaa buu yiri hadda tobanka dhali weyso ma waa jeexjeexayaa buu yiri maxay taa ma 10 gool baa laga laayay ninku markaasi waa ka cunugu energy buu ka qaaday baa lidi isaga waa warkaas soo dusiyey marka maanta wuxuu ka mid ah hadalladii lagu hadalay inta badnaa dunidu kubadda cagta marka la eego xidiga baa isla soo ciyaaray shalay maantana way isla ciyaarayaan waxaad aragteen xidiga badan oo kooxo markaas iyagu ku midaysnaa dunidu ay isbedeshay ay kala dhaqaaqeen ay socdeen haddana aakhirkii iyagu isku yimaadeen isla markaana sheeko kale sheekadu noqotay waxaan ka hadlaynaa wiilka lagu magacaabo James Rodriguez waa mid ka mid ah ragga cajiibka sida kelmaddu macna u leedahay nadii kubadda cagta Real Madrid u soo ciyaaray sidoo kale Marcelo waa dunidu ay isbedeshay waqtiga Madrid bay ku midowsanaayeen laakiin maanta waxaad arkaysaa mar kale inay ku midaysayeen horyaalka Griega haddii shalay Spain iyo La Liga wada joogeen maanta waxay wada joogaan horyaalkaasi Griega marka isaguna masalana waxaa la tilmaamayaa James Rodriguez in nadiga kubadda cagta markaasi PSG nadiga marka cafan Olympiacos ay ku wada midaysayeen Marcelo marba dunidu meel bay ku geynaysaa hadda maanta raggan waxay geysay halka salkaa bay ka ciyaarayaan isla markaana
وانا اركي دونا وايو دو غبا غبا بان كاد لينا بو نكا لكن مستقبل بو اسغو لها لكن واحد مودا قف هانكي سهلكو غارسني ايو اسغو ماركا وي سلا غاري دونا هالان نينكان وامد كميدا خديغها ماركاسي سنادي اوغو دنبي ان براناي ما سهلانا فيري لاعب دا ادا جيرا حدنا وحن كتوسي دونا غولاشا او اسغو ليه ترتنكا جاميونسيغا iyo Suarez oo intaas ka ciyaaray imisa buu leeyahay 72 gool buu leeyahay tartanka Champions League Suarez Suarez qiimaha Suarez hadda nin weeriyahan ka Suarez ka halis badna waa yara soo ma nin ka shakinay amu jira ma jiro Haaland eeg marka waxaan ka hadlaynaa 62 gool buu isagu leeyahay gool inta tartanka Champions League isaguna imisa buu leeyahay 72 gool taasoo gudsanaysa ninka markaas isagu Haaland meesha u socdo aa rekordada hadda marka 102 inay cilin waayaan aan ka baqayaa Champions League aa 2 sano 3 sano kadib tartanka Champions League shaqo kale inuu noqdo baa suuragal ah horta ninka Man City waxa waayay inuu Champions League u qaadayo waa iska waa dhici kareysa aa Barca baan ka hadli doonaa Barca akademiyadeeda lama siiyo sanadii ugu dambeeyay wax weyn bay marka qabaneysay sababtoo ah marka aragtid akademiyadaha kale xidigaha soo saareen laakiin kooxdu kuma cilinayn xidigaha barnaanka bay iyagu geeyeen sanadii ugu dambeeyay Real Madrid oo kale markaad fiirisay xidigaha soo saaristood waa looga fiicnaa way soo saarayeen Fabinho Mata iyo rag badan ayay soo saareen banaanka bay ka ciyaarayaan waxa la rabaa kooxda inaad ku celiso adigu lacag badan hadda tiray lacag badan kama sameeyneysa adigu ah laakiin halkan fiiri Gavi Araujo Ansu Fati Pedri iyo waliba rag kale waliba xitaa waxa la tilmaamayaa xidiga badan oo 1 bilyan lagu jibin karo Barcelona iyagu inay haystaan ah xidiga badan Conde 1 bilyan baa lagu jibin karaa kooxda dhawaan baa la keenay. Varane Torres isaguna 1 bilyan, Pedri 1 bilyan, sidoo kale Rafinha 1 bilyan, Araujo 1 bilyan, Gavi, Ansu Fati, yaani 72 ilaa 26 kala maraya xidigaas. Ima 26 ima 72. Heshiisadoodu markaas. Marka shaqo bay qabaneysaa. Xavi Hernandez waxa uu digayaa laacibinta kooxda kubadda cagta Barcelona isla markaana wuxuu leeyahay mid baan idin sheegay. Horta Xavi Barcelona ama jeclow ama necbo. Qofku waa waad jeclaan karaa waxna waa necbaan karaa. Laakiin xaq uu xaq halkiisa baa la dhigaa Barca inay kamid tahay kooxaha ugu halista badan xilliyareedkan dood kama taagna inay kamid tahay musharaxiinta sanadkan Champions League macnaha Xavi in uu abuuray farqi ah Barca shalay iyo Barca maanta farqi weyn baa u dhaxay Barcadan Barca laga baqo oo koox maanta jecel in ay ku dhirato ma jirto taa laga ma shakin cid ka shakinaysan jirinba Xavi Hernandez waxa uu digay laacibintiisa waxa looga digay habeenkii dhafarka xidigaha waxaa loo sheegay dhammaan laacibintu waqti hore gurigooda inay galaan isla markaana waxaa la eegi doonaa baa la yiri cuntadoodu iyo waliba habeenkii waqtiga markaasi dhafarka cidda dhafreysa waxaa la yiri aniga waxa waaye ima xisaabsana laacibin badan baa jiri jiray oo sidaas ah Ronaldinho Barcelona waa u ciyaar la maxaa looga diray iska habeenka dhinta caweeyo isagoo dhafarsan buu tobarkii iman jiray wagii Pep Guardiola waa isku dhufso waxaa la yiri katag meesha Barcelona waxay daneeyaysaa laacibka lagu magacaabo Kai Enrique wuxuu ka mid yahay kuwa ugu halista badan marka la eego horyaalka waddankaasi Faransiiska ninka Kai Enrique dabcan aad baa loo daneeyay suuqii ugu dambeeyay aad u rabeen marka la eego waa laacib markaasi Brazilian Spanish labaduba isku haysta labada jinsiyadoodba marka laacibkan Alejandro Baldi iyo waliba marka Araujo iyo ninkii kale marka ahaa Albaba isku haystaan haddana wiilka way eegaya mustaqbalka hadii qaadan kare yani Barcelona waxay abuurtay jadwal ah in afar xidiga laga yaabo boos qureyna u heystaan qadka dhexe fiiri imisa xidig baa joogta garabka midigta fiiri imisa keeli kareysa Rafinha Dembele asalka garabka baa isla ciyaarayaan waa sax hadii uu Fati diyaar ahaan lahaa Fati baa ciyaar lahaa dhanka mid baa keed gelaa labadooda okay marka aad fiirisid qadka dhexe bidix iyo midig imisa waa dad ka sheekeyso ma dhibtoonaysa lacab oo dhanba marka waa cajiib nadii kubadda cagta Liverpool waxa la tilmaamayaa in wiilkii ahaa Jude Bellingham ay u hardamayeen isla markaana wiilka ishiiskiisa dadajinay waa mid ka mid ah xidigaha cajiibka unbelievable-ka aadka loo daneynayo waqtidii ugu dambeeyayna iyagu way isku dayeen in safkooda iyagu ay keenaan Jude Bellingham Jude mushkiladda laba naadi bay markaas iyagu ku dhibaatoon doonaan waa Manchester United iyo Manchester United dhaqaale weysta ah mushaar fiican baa loo sheegay laacibka waxa la leeyahay aniga mashruuc fiican baan hayaa waayo hadda mashruuc bay haysaa Manchester United Erik ten Hag mashruuc buu isaga bilaabay mashruucaas wuxuu keeni karaa ma la risaabo inuu kooxda gaarsiiyo mashruuc cajiib aan bilaabi bala
marka nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la tilmaamayaa wiilkaasi Jude Bellingham safkeeda in aad markaasi u daneynaya inay u geeyaan. Dabcan sheekooyinka cajiibka ee ka dhacay dunida kubadda cagta waxaa ka mid ahaa nadiga kubadda cagta markaasi iyadu nadigaasi Arsenal wiilkii Bukayo Saka. Bukayo Saka heshiiskiisu ilaa hadda ma dhammaanin, laakiin waxbaa dhadhow waxbaa hadda socdo isla markaana positive noqon karaya. Wararkii ugu dambeeyay oo kale waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Arsenal in wiilkan ay ku qancinayso heshiis inuu saxiixo isla markaana uu ogolaanayo. Aad buuna ugu dhow yaabaa leeyahay ninkii Arteta inuu ku qanciyo wiilkan heshiis inuu saxiixo. Ninkan 24-ka buu dhacayaa, waa aad baa loola socdaa, City baa la socota nadiga kubadda cagta, laakiin mushaar u qalma ma siiyaan. Yani laacibinta fiiri da'diisa markaa degtid maanta 200,000 baan ka hadlaynaa, isaguna 30,000 baa la siiyaa. 30,000 yani aniga adiga kale qiimo bay wax weyn bay noo tahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa laacib kubadda cagta weliba da'da jira muhiimadda soo bandhigaya. Akademiyada buu kasoo baxay isagu, hadda 70,000 bay doonayaan inay iyagu ku sirtaan, laakiin haddii markaas isagu wakiilkiisa uu yahay wakiil galgal badan cajiiba waa lacag fiican buu uga qaadi karayaa. Nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool waxay diri doontaa bisha January xidiga Arthur waa la celin doonaa. Heshiiskiisa waa la kansareeyay oo leeyahay 6 bilood ku baahneen, nagu kala wad markaas waxaa loo celinayaa nadiga kubadda cagta Juventus. Taas heshiis baa labada naadi ka geli karayaan, laakiin 6 bil hadii marka hore qodob uu ku jiray lacagtan noo soo celi 6 bil baa idin siinaynaa. Okay, haddii markaasi kaamil baa sanadka idinka qaadanaynaa iyaduna okay baya. Marka waan arki doonaa haddii nadiga kubadda cagta ogolaanta karayso waa nadiga Juventus in loo celiyo wiilkan, laakiin qodob in heshiis laga gaaraba u muhiimsan. January haddii lacab kale helaan waan ka hadlaynaa, haddii lacabka Liverpool uu kusoo biiro waa la diri doonaa Arthur.